بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد ولا ليلون إذن سلام يا مركل ملك استوت قد أونسان عجلدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليلو برمامش كنو برمامش كي تطبيع لباتنات برمامش سيدي لباتنا وبش السنة كان بركيسان أنوغو تلقى الله إلهي سبحانه وتعالى هو مهدنقنا لأنتي ما يسان هرقل إلهي برمامش هذا سيمرك الله سبحانه وتعالى هو مهدنقنا إذن كان يدعوان إسان إلهي سبحانه وتعالى مهدي ويانادكم مهد سنتين وحن سوق عري أن مانت إن شاء الله برمامش كقهد للدعنا جوز عما جوز قرآن كصدامات الصدامات هذا قرآن وحن إن شاء الله كسو كوبي دونا برمامش كان دعضو وإلهي سبحانه وتعالى وكقهد للقرآن نبينا عليه الصلاة والسلام يضاف فحسن وحديثة نوغو الشيغة وحويا وقصدا محايا كهذا شيء سورة رسولة البروج وقصدا تدكم انت إلهي رميين لقبي قصدنا إن قصدي سورة سورة والسماء ذات البروج أي كهذا شيء وحن إن شاء الله سوق على دون سيد النبي عليه الصلاة والسلام يقول الشيكي سيد إن شاء الله مركز قصدا على خلصان سان كتابك انتيني أنه رأو مقاليني أدو فهنتان معان هاي سورة دوحان بارسنت ولا لا يلا وحول النبي عليه الصلاة والسلام وحجروا ترينين بقرة نكا بقرة وحالين فالية أو فالية مالين مالمها كم إذا نكي فالية سيها أي قبوبي نين دأبو النقضي طب إذنو حكول ورنية وان قبوبي وادي أركتا بقرة وي إنا يري كان سؤان كوبرو سحر كان يفالك دينا إنا يرو وحالة درادي نمضي الرايد دي وقو حرف سنان مقالة إنا يربالة صوحالة إنك يرى أي واحد يرى إنك ساحر كون وحبره إنك يرى مالك استمر كأقل كود كي مادة إنك ساحر كوي مادة مالين معلومها كم زي سوى مركا قصص عضا إنك ساحر كأي واحد عركي نن راهبة نن تتك الدنيا ذي سكجب حي مارت مالها إدلا إله كعبادة استأي أرك إنك بولا فارست إنك أمرك كو أخري دينتي دينتي مركو كو أخري إله إنك يرى إنك بو أكد جست وحن أركي إنك نين وحن وشجع معنا أصلا marka waxa dhacda maalin kasta intaan u tagin ninka saaxirka ah wuxuu la sii fadhiistaa ninka raahibka ah wuu la sii fadhiistaa wuxuu qayr buu ka barta waxa dhacday laakiin marka markuu saaxirkana uu ka habsamo saaxirku dilaa markuu reerka ka soo habsamin reerki baa qabsada marka odaygi buu sheegay raahibku wuxuu ku leeyahay marka saaxirka u tagtana waxaad ku tiraahdaa reerkayga baan ku soo habsamay marka reerka u tagtana waxaad ku tiraahdaa saaxirka baan ku soo habsamay sameeyso cudur daar waxa dhacday marka maalin maalmaha kamida markuu ka soo baxay ninkii inankii uu raahibkii ka soo baxay ayaa wuxuu ku arkay wadada bahal weyn oo fadhiya oo dadkii socon kari la yihiin markaa wuxuu maanta aan rabaa inaan tijaabiyo waxaan labadan ii sheegan ka sax ah dadna dhagax yar buu qaatay wuxuu ilaahay hadii waxaan raahibka u sheegaa oo ma aragtay dee uu ka fiican yahay waxa saaxirka u sheega agtaada ilaahay oo bahashan de bismillaah uu ku tuura bahasha sidii bay ku tagtay dhimatay dadkii markaas ay arkeen inaan ka yar inuu karaamo wato dadkii oo dhan baa isu sheegay waxyaabuu sameyn jiray ka mid ah inaan ka yar waxa ka mid ah markaa dadka indhoolayaashayo ayuu daweyn jiray dadka cudurrada baraaskii cudurrada kale qaba ayuu daweyn jiray waxa dhacday markaa waxa arrintii ka war helay nin ka mid ah la taliyayaashay boqorka wuxuu ogaaday inuu inaan ka yar wax daweeyo dadna lacag badan iyo hadiyado badan buu maalin soo qaaday inankii yaraaba ku soo qaraa wuxuu yimid aqalkiisa ugu yimid wuxuu warniyo waxaan maqlay inaad wax daweyso aniguna waxaan ahaynin ku dhashay bilaa indhala aan baan ku dhashay waxaan rabaa inaad hadiyadahan qaadato adii ii daweyso wuxuu ku dhahay waxba ma daweeyo wuxuu yaa daweeyo wuxuu ilaahay baa daweeyo anu ilaahay baan dadka u barya haddaad ilaahay rumayso na ilaahay kuu baryo ilaahay wuu kaa qaadi kara dadna ilaahay buu rumeeyey ilaahay buu baryey ilaahay markuu baryey ninkii indhihi buu ilaahay subxaana watacaala usoo celiyey waxaa dhacday markaa sida u socday ninkii boqorkii u tegey hasuu warya kuu soo celiyey indhihi markaasu wallaahi dee ilaahay baa ii soo celiyey rabbigaygii suu ma rabbi aan aniga lahayn ma ilaahan aniga lahayn ayaad leedahay rabbi aan aniga ahayn maad leedahay suuhi rabbi iyo rabbigaaguba waa allah markuu arkay saynu aragnay qisooyinkii tan ka horreysayba dadka oo maaragtay dee baawarkii awoodda sheegta ee qaarkood ilaahnimadu sheegtaan xaqa ma qaadan karayaan ilaahay baa rabbigayga way ku cuslaatay dadna waxaa la dhacay in ninkii maaragtay oo dee la garaaco oo la yidhaahdo waxaan yaa ku baray
markii ma garanaysaa isagii la garaacay kii yaraa buu sheegay odaygii berigii hore kii yaraa wuxuu ku yidhi maalintii maaratay bahashii uu meesha dariiqa ka kaxeeyey wuxuu ku yidhi kaygiyow waa lagu imtixaami doonaa haddii maalin maalmaha kama lagu imtixaamo ha isoo sheegin laakiin kii yaraa sidii loo garaacayay wuxuu sheegay maxay odaygii odaygii baa loo yeedhay waa la garaacay wuxuu yidhi waxaan ka noqo wuu diiday marka markuu diiday waxaa la sameeyey minshaar baa lasoo qaaday labaa laga kala dhigay waxaa lasoo qaaday indhoolihii la talihii waxa waxaan ka noqo muxuu kama noqonayo deedna mishaartii ayaa lagu kala jaray sidiisi leen labadiiba markii la dilay yaraaunbaa hadhay ninka boqorkii weli laxaa jecli baa kaga jirtay inankan yar wuxuu islahaa haddaad u hanhajabto waxaan u hayo dee wuu kuu hayn doonaa laakiin wuxuu yidhi markaa isagii muu dilin wuxuu kaxeeyey rag buu askaruu ku daray wuxuu kan yar kaxeeya buurta dusheeda geeya buur dheer saara marka waxaad weydiisaan maaragtay inuu dee ka noqday waxaanu aaminsan yahay hadduu ka noqon waayo buurta kasoo tuura hadduu ka noqdana ii keena oo waxaan u baahnahay buurtii markay dusheedii furtun buu ka yaraa wuxuu ilaahayo raggan aduu iga qabade sidaad rabtay iga qaba ilaahayo buurtun baa gergiritay raggan baa ka wada daatay isagiin baa ka badbaaday isagiina isagoo socda ayuu soo dhaqaaqay muusan baxsanin sa dadka qaar samayn lahaayeen wuxuu maymay ilan waa nin mabdaay manhajiyo fikrad watee wuxuu u yimid maxaa la yidhaahdaa ninkii boqorka isagoo socda markuu ninkii boqorkoo socda u yimid ninkii boqorka waa raggi may ilaahay baa iga qabtay bu haddana wuxuu ihi kaxeeya ninkan waxadkiisaan buu yidhi qolo kale ku daray kaxeeya buu yidhi badda dhexdeeda geeya hadduu idin soo hadduu idin rumeeyo hadduu dee yacni waxaan istakfirullah haddii waxaan uu ku jiro hadduu ka noqdo igu soo celiya hadduu ka noqon waayena badda ku dhex tuura sidii bay sameeyeen markay baddii dhexdeedii marayaan ayuunbuu sidii hadalkii hore yidhi ilaahay raggan saa doonta iga qabo dadna doontin baa qar qaraqi duufaan dhag raggii ha ka wada daataan isagii ha soo badbaado ninkii ha u yimaado wuxuu kuli niyo boqor oo dhegsan runtan buu sheega aniga waxba igama qaadi karis ani ilaahay baa ilaalinaya si qurun baad iga qaadi kartaa waxa weeyaan dadkan magaalada joogo dhanad soo ururiso meel isugu wada keento dabeedna anigana aada geedka maxay aad igu xidho maxaa la yidhaahdaa in halkaa aad igu xidho geedka aad igu xidhood igu salbido dabeedna aad qalabkay bahaladaydan aan macni bahaladayda falaadhahayga falaadh kamid aad qaato dadna aad tirahdo bismi rabbi hada alqulaam inankan yar magaca ilaahiisa ayaan ku tuuraya dabeedna aad soo tuurto ee ninkana marka waa nin doqonuha boqorkii masan fahansana inankana wuxuu rabaa naftiisoo quran maaha inuu ummaddan badbaadiyo boqorkuna wuxuu rabaa inuu kursigiisa badbaadiyo dabeedna waxaa dhacday sidii buu sameeyey ummaddii dhan baa laysugu yeedhay ninkii boqorka halkii yimid sidii inankii yidhi buu yidhi samee xabadii buu bahashii buu tuuray markuu bahashii tuuray bahashii yarkii bay ku dhacday kii yaraa sidii buu ku dhintay dadna maxaa dhacay dadku waxay rumeeyeen mar haddii buurtii dusheedii waxba kaga qaadi waayo mar haddii uu badii dhexdeedii wax kaga qaadi waayo mar haddii sidii uu ku dilay ay noqotay wuxuu u sheegay iyo markuu isaga laftigiisa qiray boqorku inuu inankay rabbi kale leeyoon isaga ahayn dadkii o dhan waxay dhahdeen halkuu inankay u dhintaa noqono ku dhimaana waan wada rumeeyeen ilaahay bay wada rumeeyeen markay rumeeyeen dadkii dataliyayaashii boqorkii u tegeeno waxaan boqorkii waxaad ka baqaysay maantaabay dhaceen ummaddii o dhan magaaladii o dhan waa magaalo wey maanta waa inankii yaraabay diintiisi wada qaata deedna wuxuu dhegeysta waxaad samaysaan aqalada hortooda dab godod ka qora dab ku shida qof kasta waxaad weydiisaan inuu anigay rumeeyey inuu inankaa yar dariiqiisii haysto hadduu dariiqayga kusoo noqdo daayo hadduu dariiqa inankii maray marana dabka ku tuura saa darteed waxay sameeyeen askartii sidii boqorka u sheegay bay sameeyeen dabkiibaa aqalladii hortoodii laga wada shiday aqal kastaba dadka qofkii dee rumeeyana qofkii dee boqorka kusoo noqdana waa laga daayay qofkii inankii yara halkuu maray marana waxaweyaan halkii baa lagu wadariyay waxyaabaha la wareeriyay waxaa ka mid a xadiiskuna sheegay hooyo ilmo yar wada tabaa timid markii dabkii dul istaagtay ayay baqday waxay ka baqday maaha nafteedu may biqin kii yaraabay u baqday kii yaraabaa hooyo la hadlo xidhi hooyo ha biqin isku tuur meesha wasit wallahi hadduba kani hadlay waa xaq meesha isku tuurtay qisadii sidii bay ku dhammaatay qisadan waxay noo sheegtaa marka dad muslimiina oo fara badan in la ololiyey culimmadu waxay sheegaan wallaahu aclam markii lagu ridayeyba waxaa la yidhaahdaa dee dabba maahayn iyagu jannay ku socdeen waa xaqiiq jirta oo dabkaba may taaban baa la yidhahdaa jirkoodu laakiin maxay halkan ka turjumaysaa cashar weyn baa ku jira casharku waxa weyaan mararka qaarkood waxaa laga yaabaa waxaad u aragto in ay tahay in lagaa adkaaday inaan lagaa adkaan ay macnaheedu tahay inaad mabaadidaada aada u hiidisay
إن مدن إيه إسلامها إيه عرورتن إيه داد كان دابك قوة داعية داد كان حولا موغدين داد أولي لي إلها أكتس وحولا نوغدين داد كأتكاذي نفتودي هاد دي راعي لهاي نين بن آدمي إلهي كالدقان لهاي وحي كدور بدن إلهي سبحانه وتعالى أي مركة كاركود أي إلهي دريقي سايستان ساد الهدو واني ولا العرفة أن مركة كاركود وحدي أي كارتا أدقو وحيستين لقو بربريي إنهاني بربرهين إيك لابدن لابد قولو كيبا قوليستي حقيقة وحا قوليستي لابد قولو وحا قوليستي قولو دا طبكس كوكورتي waxa guuleysan waayay qolada maxay ilaahnim qof bin aadmiya ilaah ka dhigtay sad dartay qisadu waxay na sheegaysaa walaalayaan diintan waa diin u baahan aqal iyo maskax aadifo uma baahna waxyaabaha dadka qaar mararka qaar kood imi ka sameeyaan ay madoodsan inay diinta ugu hilmaan ama uma hilnayaan waxa ay burbur ka weyn diinta islaamka ku keenaa diinta islaamku waxa u baahan tahay sabr dinta islaamku waxa u baahan tahay adkaysi dinta u baahan tahay waxa u baahan tahay inaan lagu cuqcuqin oo nadeedna waxaaba aanad la imanin dhaqamo aan diintana ka baxsan isla markaana maslaxada islaamka iyo diinta aan waxba ku soo kordhinayn sidaa daraadeed waxaan u baahanahay inaan dadkan ka fahanno iimaankooda u fiirso iimaankoodu wuxuu keenay inay door bidaan inuu dhinto inuu ka door bido inuu maxay inuu dadka hanuuniyo inuu ka door bido inuu adduunka sii joogo inay iyagu ka door bidaan inay boqorka ku noqdaan iyo adduunyada inay ka door bidaan ilaahay subxaana watacaala xaggiisana tagaan saa darteed waxaan u baahanahay maanta waqtigeenu ku noolahay inaan caqal iyo maskax isticmaalo waa inaan caadifiyo emotional diinteena noqon waa inaan waxyaabaha qaarkood say dadka sameynayan insha allah aanay noqon waa inay darsi noo noqotaa calaqisadaas asxaabul quduudku aad iyo aad baan marlaa idin salaamaya ilaa intii mar kale ku kulmi doono assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.